السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراتي في قضوبة أدحل جنيدا وندون تان وحاكمدا دولة فدرالك سوماليا وقرامة مدوبي إيا مدوغ أفريكا وقود بسي دلب حاساسية وكدنا دولة إيتوبيا مدك مدى سراكيشي إماراتك داوع اللغة قادي مقالة مقدشو او ku geeriyooday magaalada Dubai ee caasimadda waddanka Imaaraadka. Maamulka Puntland oo bilaabay hawlgal ballaaran oo qoomiyadda Oromada ee dalka Ethiopia ay kaga raafayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliila dawladda Soomaaliya oo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo baxay ficilada kaligitaliska. Qodobadaas iyo kuwa kaleba waan idin haynaa haddii Allaah awood lehee naga aqbalay diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale halkani waa Grad TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. دولد فدرالك سوماليا يا ودا هددا لا اي كدو نيسو ان ميدوغ افريكا يا قرامد ميدوبي اي ميل ادق اسكتاگان حد قدوبك اي دولد ايتوبيا كوسماي سي ديگه دا سوماليا سيدو کلان اي قادان تلابو ين لغو برين ايوه اس افقرات كي دعاي كودي بشكو باد لباكون لباتان يا افر حکومت مقدس ایان رادین ایسه این لبداسی ارور ای عالمیگه ای قادان تلابوین عد عدو کردنه ایتوبیا سی لوگو قصبو این ای کلابتو هشیز کی حد گدوب که ها ای لگر تی مدحوینه سومالی لان مصبیح عبدی حد گدوب که ای کوک عدی حکومت ابی احمد حلی دوان و شیر مدحید کمیدوگ افریکا کفرمیو مغالدا ديس أبابا عاصمدا دالك إيتوبيا وحانوغو باقينا دولدها حبناها كا إن اي موقف مبدأها كاقاتان هشيسكي MOU دا اي شرع دردا ها اي تريو سرد ارمها ديباد دي ودان كا سوماليا وكو بوريسي قرامدا مدوباي اي مدوغ افريكا با إن اي ميل اداق اسكتاگان حد قدوب كا إيتوبيا كوهاي سومدح بناني دا iyo wada jirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Inkastoo labadan urur ee caalamiga ah ay horey kaga soo horjeesteen talaabadii ay qaaday Ethiopia isla markaana ay sheegeen in ay ixtiraamayaan madaxbanaanida iyo wada jirka ummada Soomaaliyeed, haddana waxay doonaysaa Soomaaliya in ay qaadaan talaabooyin wax ku ool ah oo looga hortagayo xadgudubka Ethiopia. dalabka dawladda Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli 14ka bisha Febraayo loo madlan yahay shir madaxeedka midowga Afrika iyadoo madaxda Afrika iyo wuxuud ka socota beesha caalamka ay isugu tagi doonaan magaalada Addis Ababa. Waxaa sida muuqata ay dawladda Soomaaliya doonaysa in shirka midowga Afrika arrimaha looga hadlayo ay ka mid noqdaan حد قدوب كي إيتوبيا اي كو سماي ساي مدح باناني دا ايا مدن مدى دولاد اي ودن كي دا وراد اي هشي ورباحين تو ايا شيغي ان مدح وين حسن شيغ محمود وقبلايكا قيب غالكا شيركاسي واي كو عداد سي دولاد مرايكان كا حلو ميل حاساس يا مرايو قلافكا سوماليا اي إيتوبيا اي سالكا كو هاي هشيس كيس افقارات كاها اي ابي احمدو لقلاي موسب بي حيغا سومالي لان midowga Afrika ayaa horey ugu baaqay Soomaaliya iyo Ethiopia inay xiisadahooda ku dajiyaan wada hadal iyo isqancin iyadoo dhawaan uu golaha amaanka ee qaramada midoobay xiisada labada dal u weeciyay inay xal ka gaaraan ururada midowga Afrika iyo IGAD balse Soomaaliya waxay doonaysaa in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah ما دامو اسكا عدد هاي ان حد قدوبكا إيتوبيا او يهي مدكا هوريمان ايا قينونكا ايا شروع داوتا لها ارورادا عالميكا سيدا ميدوغ افريكا ايا قرامادا ميدوبي سيدو كلانا او جبين ايا شروع دا عالمكا
قرال كسو بحيد دولاد دوحا لغو يري جمهوريادا فدرال كا سوماليا وحي سياد غو دي ديسا وحا لغو يري هشيسكي سافقرات كياي كلا سحيح دي جمهوريادا فدرال كا توبيا إيا مامول قبل كا كمي داها سوماليا اي سوماليلا كو دي بشا جانا يو لباكن لباتان يا أفر سافقرات كاسي شرعي دردا وحا وحد قدوب عد كويا هاي مدح بناني دا مدن مدى يوود شركة دولاد الصومالية وحا انتا دير تلابدا يتوبيا ايان لو ميل دين ايا احد قدو بخاليسا او كدناها شروع دا عالم كا ايا هبدغن كا اسكاشيغا كدحي يدلال كولالها اه سيدا دستور كينا ايا حرار كينا كلا اي قران كو ديگا يو مجيروه مامول قبريد كترسان الصومالية واي الصومالي لان كو جيرتو او اوود اولي إني هشيس لغالان دل كالي سيدا درتيد وحا ميشا كباحي وحا لوغو يرو MOU وو دحي يتوبية يما ملقبليد كا سوماليا هوستاقا اي سوماليلا وحين الدولاد سوماليا قادي دون تا تلابا كستو لوغو هوريمان ايو حد قدوب كا يتوبية فعل كا يتوبية وحا وحاليس كلين ايا حسلوني دا جيس كا أفريكا قبل كا اوها القمي ينباد ايا حسلوني كديب طبانان سنو او علادو دباد ارادي ما داما اي مرتي قلين ايسو حارون تا بحي ميدوغ افريكا او مباد ديدو دا اس اس كا او اها اي الالين ايان مدح بناني دا مدن مدى ايو دا چركا دولاد اي دامان دلال كا حبنها كا تلابادا حاليستا هي ايتوبيا وحي سودو كالي قطر كو تهي آس آس كميدوغ أفريكا سوماليا وحي أميسان تهي نيساف غراد كي شرعي درادا ها لو قرشيي إن لغوي قهرو مركي ندو كاس أو أي غرواغ سدين و أي أرياغ دي باش عالم كو سيدا لغوشي غي قرال كاي سوسا دي دولد ميد كميدا سراكيشي دولد إمارات كعربتا ee ku dhaawacmay weerarkii xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday isbitaal military oo ku yaala magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta halkaas oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad kadib markii laga qaaday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho sargaalkani oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee Imaaraadka kuna sugnaa gudaha xerada General Gordon ee weerarka ku qaaday askariga ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid liidata markii laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sida uu cadeynayo macluumaadka laga helay saraakiisha Imaaraadka ee ku dhimatay weerarkii xerada General Gordon dhamaantoodba waxay ahaayeen kuwa darajadoodu ay aad u sareeyso meeradka iyo dhaawaca saraakiisha Imaaraadka ayaa laga daadgureeyay magaalada Muqdisho si waxna loogu aaso kuwa kalena loogu dabiibo gudaha dalka Imaaraadka Carabta saraakiisha dhimatay waxay kala ahaayeen Colonel Maxamed Al-Mansuri madaxi Imaaraadka Carabta ee howlgallada Yemen iyo Soomaaliya Captain Maxamed Al-Shamsi madaxi saadka iyo howlgallada degdega ah كابتان غاليفة البلوشي مدحي سردون كا هانا سرقال كتبا برادة وقصر ريا كابتان سليمان الهيشي مدح كوحيقين كي هاول غلادة الصوماليا سراكيشان يا قرشين ييني ديب غولا ابتان دالكو دي اسكو تقا امارات كا عربتا كديب سفر شاقو اي كوي مادين مغالادة مقدشو بالسي ييغو ميد اه ايا ديب لوغو عليي مغالادة دوباي شقاله أجانبتا اي ويرارك كودين تاي اونادا شاي بحرين أفريكا يا دلال كمدها قارد آسيا ايا ايغانا ديب لوغو قادي دلال كودي سي حالكا سي لوغو آسو حدي اي نو وحير ديب غولا بانو سرقال كوغو سر يي موادنين تاي ماراتكا اي لغو ديلي حرادة جنرال غوردن كورنايل محمد المنصوري وحاوها سرقال كيوغو سر يي هاولغالك امني ee dawladda Imaaraadku ay ka wado Soomaaliya waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii askariga Soomaaliga ah ku laayay xerada tababarka General Gordon ee magaalada Muqdisho howlgalka uu hoggaaminayay Maxamed Al-Mansuri
oo lagu qaarajiyay gudaha Soomaaliya waxa uu soo bilowday dhowr bilood kadib markii uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna laf dhabar u ahaa qorshaha nabad ku soo dabaalida caasimadda Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xukun ka yimid iyadoo madaxdii ka horeysay ay joojin waayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda maalin kastana waxaa caasimadda ka dhacayay dilal toos ah iyo qaraxyo dadka Soomaaliyeed loogu leenayay si tarab-taraba qorshihii amni ee dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ay dejisay waxaa maalgelin tababar ciidan iyo khibrad intaba looga helay dowladda Imaaraadka waxaana galkaasi gacanta ku hayay Korneyl Maxamed Al-Mansuri oo lagu dilay weerarkii xerada General Gordon dhowrkii bilood ee sargaalkaasi uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa lagu guuleystay xakamaynta qaraxyadii iyo dilalkii argagixisada waxaana caasimadda loo tababaray ciidan u hawlgala hannaanka booliiska looguna yeeray booliis militari iyo kuwaas oo ay qarash garaysay dowladda Imaaraadku tababarkooda weerarkaasi ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waji gabaha ku noqday hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyadoo ilaa iyo hadda ay socdaan baaritaanno ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo qubara caalamiga oo la doonayo in lagu ogaado sida ay wax u dhaceen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa hawlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsaday dadka ajaanibta ah ee jooga magaaladaasi hawlgalkani oo laga fuliyay bartamaha magaalada iyo xaafadaha qaarkood ayaa lagu raafay inta badan dadkii ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya kuwaasoo aad ugu soo badanayay muddooyinkii dambe gudaha magaalada Boosaaso loona fahmay inay qayb ka yihiin amni darrada ay xilligani wajahayso magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee maamulkaasi wararka ayaa tilmaamaya in Oromada laga saaray gudaha magaalada Boosaaso laguna ururiyay goobo gaar ah oo la doonayo in laga masaafuriyo balse qaarkood ayaa ka soo baxsaday gacanta laamaha ammaanka markii la geeyay halkaasi iyagoo dib ugu soo guriyay laabtay magaalada Boosaaso dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo taariib ahaan ku soo gala Puntland ayaa muddooyinkii dambe aad ugu sii badanayay gudaha magaaladaasi taasoo qayb ka noqotay amni darrada ay xilligani wajahayso Boosaaso dadkani ajaanibta ah ayaa laamaha ammaanku waxay sheegeen inay u fududeynayaan kooxaha argagixisada inay ku soo dhex dhuuntaan si ay u qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland marmarka qaarna argagixisadu ay adeegsanaysaa xubno ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya si ay ugu dhibaateyso shacabka Boosaaso dhanka kale hawlgalka ay sameynayaan laamaha ammaanka ayaa waxaa la sheegay lagu soo qabqabtay shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin falal amni darro oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari muuqaalada lagu soo duubay telefoonada gacanta ayaa muujinaya laamaha ammaanka oo isku dubariday dad fara badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada isla markaana ka ururinaya xaafadaha magaalada Boosaaso iyagoo isku geynaya goobo cayiman si halkaasi looga sii masaafuriyo tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore dad Oromo ah lagu laayay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado halkaasoo lagu dilay ku dhowaad 10 ruux oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya taasoo meelo badan ka joogta gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo haddana si dhaba looma oga cidda laysay Oromada joogtay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado balse waxay arrimahani oo dhani ku soo beegmayaan iyadoo xiisadda
labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay wali taagan tahay taas oo ka dhalatay heshiiskii xad gudubka ahaa ee Abiy Ahmed uu la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi koodii bisha koobaad 2024 isla markaana dhabaha u xareeyay in Itoobiya ay hesho 20 kilometir oo ka mid ah biyaha badda cas ee wadanka Soomaaliya wixii ka dambeeyay markii ay si karaar qaadatay xisada labada dal shacabka oromada ah ee jooga qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya ayaa dareemayay xaalad cabsiya oo la xiriirtay inay saameyn ku yeelato xisada labada dal ee xilligani aroosan sidoo kale qoomiyadda oromada ayaa lagu weeraray meel ka mid ah Soomaaliland halkaas oo ay ku beegsadeen shacabka caraysan heshiiska uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku qiyaaneeyay dadka Soomaaliyeed isla markaana ku iibiyay badda ay leeyihiin ee dhalka awowayaashooda waa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Ra'iisul Wasaare hore Hassan Cali Qeyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay madaxweyne Hassan Sheikh inuu kaligii isku koobay taladii dalka isla markaana uu dhagaha ka xirtay talooyinka loo soo jeedinayo waxay kale oo ku eedeeyeen madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud inuu qaab qardacheeha ku wado dhamaystirka dastuurka iyo in hoggaankiisa uu xaraashayo hantidii guud ee dalka iyadoo ugu dambeyn ugu baaqay inuu talada dalka dhulka u cagadhigo dalku waxa uu wajahayaa khatar waaweyn oo u baahan in lagu xaliyo xigmad tala wadaag tanaasul dulqaad midnimo wada jir waxaana walaa xoog leh ka qabnaa habdhaqanka hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisu ay ku wajahayaan halista dalka dul hoganeysa way ugu horeeyaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish damaca guracan ee ay dowladda Itoobiya ku doonayso qayb ka mid ah badeena khilaafka sii xoogaysanaya u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Puntland iyo muranka maalmahani ka soo cusboonaaday dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho talooyinka kafoolka-foolka ah iyo kuwa qoraalka ah oo aan madaxweynaha ka siinay arrimahani waxay u muuqdaan kuwa ku dhacay dhaga furaysan waxaan u aragnaa in dalka uu maanta ugu baahi badan yahay midnimo iyo wadajir lagu wajaho halista iyo qataraha nagu xeeran laakiin taa beddelkeeda uu madaxweynaha dalka ku hoggaaminayo siyaasad gole kafool ah oo kaligii duulnimo ah taas oo aan lahayn istaraatiijiyad iyo qorshayaal cad oo aysan kala saarnayn hawlaha mudnaanta horjebinta leh iyo kuwa muhiimadda ay tahay in dib loo dhigo maanta Soomaali waxay u baahan tahay ficil kasta oo dadkeena midaynaya iyo ka fogaanshiyaha ka sii kala geynaya haddaba waxaan walaa xoog leh ka qabnaa arrimaha soo socda in hoggaanka dalka uu ka mashquulay la dagaalankii kooxaha argagixisada iyagoo dib u qabsaday qaar ka mid ah goobihii dhiigga iyo nafhurka looga xoreeyay madaxweynuhu waxa uu isku xiray hawlgallada dagaalka iyo shaqsigiisa taasoo markii uu mashquulay hoggaanka hay'adaha nabadgelyada iyo difaacuna aysan u gacan bannaanayn ayaa waxay sababtay dayaca ku yimid dagaalka argagixisada waxaan walaac ka qabnaa inuu gaabis yahay abaabulka iyo istaraatiijiyada siyaasadeed diblomaasiyadeed bulsho iyo amni ee lagu wajahayay ka hortaga damaca Itoobiya waxaana caddayn u ah in dalka uusan muddo laba bil ah lahayn wasiir amni wasiir dibadeed waxaana madaxweynuhu uu baal marayaa hay'adihii dowladda kaligii ayaana isku koobay hawshii dalka ee dhinaca siyaasadda dhaqaalaha diblomaasiyadda iyo bulshada intaba waxaan walaac ka qabnaa dhamaystirka dastuurka oo aan loo dhameyn dhamaystirka dastuurka waxa uu ka mid yahay hawlaha muhiimka laakiin aan degdeg ahayn sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo in uu dalka iyo dadka isku hayo una horseedo xasilooni siyaasadeed midnimo wadajir ma ahan in qaab qardacheeha gacan maroqsiya lagu dhameystiro dastuurka
وإسكو قلاف سيهين حقق السياسة دالكا وحو كدن بين دونا إندقن قلكيسو سعون وإيو سيداها تن لغو دو دمايستيركا دستوركا وحي كسوهور جيدا روح دستوركا وراركي وقدن بيه السومالي دوانقا انتان نبدقلي.